أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي عد موقع عصبتهاي مع السند kusoo dhawaada warkaabina maxaa la sida meediya waahabinimo qabiiso galayso qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan halijoob xog xasaasi ah dani oo digniin culus u diray madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo maamulka budland oo hoggaamiyay saciid dani ayaa soo saaray digniin ku aadan in dawladda federaalka soomaaliya ay heshiisyo ku soo gasho shirka shidaalka afrika ee ka socda magaalada dubai oo la soo gabagabeyn doono maalinta khamiista ah shirkaasi oo ay soo qaban qaabiyeen dalal badan oo soomaaliya ay ka mid tahay ayaa lagu soo bandhigayaa shidaalka dabiiciga ah ee dalka afrika qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka budland ayaa lagu yiri afrika dowladda budland ee soomaaliyeed iyadoo ka duuleysa mowqifkeedii hore ee 9kii janawari iyo 11kii febraayo 2020 waxay caddaynaysaa in aysan qayb ka ahayn fulinta sharcigii shidaalka ee la ansixiyey 8dii febraayo 2020 maadaama uusan waafaqsanayn dastuurka ku meelgaarka ahi ee dalka federaalka soomaaliya iyo hannaanka qaybsiga kheyraadka dalka oo aan weli lagu heshiinin dowladda budland waxa ay ka digaysaa in dowladda mudaxileedkeedii uu dhammaaday uu hoggaaminayo madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo xilligan gasho heshiisyo aan waafaqsanayn sharciga ee lagu xaraashayo khayraadka waddanka kaas oo ay ka dhalan karto xasilooni darro ayaa lagu yiri qoraalka sidoo kale dowladda budland waxay uga digaysaa shirkadaha caalamiga ah in aysan heshiis sharci darro ahi la gelin dowladda waqtigeeda uu dhammaaday ee uu hoggaaminayo madaxweynaha kursiga jecel maxamed cabdullaahi farmaajo shirkii golaha wasiirada soomaaliya ee 13kii oktoobar ayaa lagu ansixiyey guddoonka hay-adda batroolka soomaaliyeed oo loo magacaabay cabduqaadir aadan maxamuud ansixintaas ayaa timid toddobaad ka hor shirka dubai waxaana ka dhashay buubsiiskaasi shaki ku saabsan in dowladdu qorsheynayso heshiisyo ka gaarsiin ah oo laga cabsi qabo in shirkado shisheeya lacago laga qaato ka hor inta aanay imaan xukuumad cusub si kastaba ha ahaatee warbaahinta calansida meediya ayaa hore u daabacday in ay boob xooggan ku samaynayaan magaalada dubai ama xaraash tiimka farmaajo ee hoggaaminaya madaxweynaha madaxa adag ee kursiga jecel maxamed cabdullaahi farmaajo iminka budland ayaa digniin culus soo saartay dhinaca kale madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayaa xalay soo saaray liiska musharaxiinta labada kursi ee aqalka sare ee ku harsan maamulkiisa qoorqoor ayaa musharaxiinta labadaasi kursi isugu aadiyey sida kow cabdi xasan cawaale qaybdiid iyo cawil nuur cali labo cabdi cismaan xareed iyo mahad aadan guuleed qoorqoor ayaa sida muuqata liiska aan ku soo darin madaxweynihii hore galmudug axmed ducaale geelexaaf oo sheegay inuu musharax u yahay kursiga uu ugu fadhiyo cabdi xasan cawaale qaybtiidkana digay inaan liiska lagu soo darin xaaf ayaa laga hayaa erey caan baxay oo uu yidhi khiyaamaha ayaa dhici doona haddii aan la igu soo darin liiska wuxuuna sheegay in dagaal beeleed uu ka dhici doono galmudug ma cadda ilaa iyo hadda in xaaf looga tagay si ula kac ah ama in uu jiro heshiis hoose oo arrintaasi lala galay waxaa jira warar sheegaya in xaaf isku sharaxi doono kursiga axmed macalin faqi oo ay isku jufo hoose yihiin taasi oo qayb ka ah dagaalka maalmahan u dhexeeya faqi iyo qoorqoor xogta rasmiga ahi ayaa laga kala ogaan doonaa saacadaha soo socda maadaama uu liiska hadda uusan ku soo bixin master xaaf kursiga labaad uu qoorqoor soo saaray musharaxiintooda ayaa waxaa leh beesha madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo waxaana horey uga fadhiyey senator cabdiwaaxid cilmi goonjeex oo isna laga tagay dhinaca kale muxuu yahay ujeedka safarka ra-iisul wasaare rooble uu ku tagayo maamul goboleedyada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa sheegay in mar kale uu safar ku tegi doono gobollada dalka isaga oo booqan doono magaalooyinka qaar ee maamul goboleedyada rooble ayaa shaaca ka qaaday in socdaalkiisa uu la xidhiidho goobaha ay ka dhacayso doorashooyinka dalka gaar ahaan midda golaha shacabka wixii ka bilowday jimcaha ama sabdiga waxaa diyaariyey safaro aan ku tegayo goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha oo ah mas-uulka ugu sarreeya doorashooyinka ayaa u kuurgeli doona goobaha loo qorsheeyey inay ka dhacaan doorashooyinka si uu u qiimeeyo xaaladda guud sidoo kale rooble ayaa warbixin ka dhagaysan doona guddiga doorashooyinka iyo saraakiisha qaabilsan sugidda ammaanka magaalooyinka loo qorsheeyey doorashada ujeedka ugu weyn ee ra-iisul wasaaraha ayaa la xidhiira sidii loo dardargelin lahaa doorashada golaha shacabka oo haatan si rasmi ah uga bilowday magaalada muqdisho doorashadani ayaa ah mid xiiso badan kana adag middii aqalka sare ee soomaaliya maadaama xildhibaanada cusub ay soo xulayaan ergo gaaraya 101 xubnood si kastaba soomaaliya waxa ay weli ku jirtaa xaalad kala guur ahay oo ka dhalatay daaha doorashooyinka dalka ee 2020 kuwaas oo haatan maraya meel wanaagsan si kastaba ha ahaatee rooble waxa uu qorsheynayaa safarkaasi
fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Waa kuma lixdan jirka sideetanka milyan haysta ee musuqmaasuq xukan ku kacay abtida madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed ahna guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka dadban jeneraal cabdi xasan maxamed xijaar ayaa noqday lixdan jirkii sideetanka milyan in muddo ay ku sameeyey bulshada qaar ayaa isweydiinaya intaas oo lacag ah halkee ayuu ka keenay jeneraal xijaar lacagtaas waxa uu ka sameeyey muddo ka yar saddex sannadood jeneraal cabdi xasan xijaar inta laga sugayey sugidda amniga doorashooyinka ayuu ku mashquulay boobka hantida qaranka warna kama hayo xaaladda amniga dalka afar iyo labaatanka saac waxa uu amnigiisa ku sugaa garoonka diyaaradaha gaar ahaan hoteelka dekale oo ay gacanta ku hayaan ciidamada midowda afrika ee amisom jeneraal xijaar goobaha uu lacagtaasi ka sameeyey waxaa ka mid ah ilo dhaqaale uu ka samaystay dekedda muqdisho ereboorka aadan cadde fulinta dhulalka lasoo xukumay si gar iyo gardarba ahba warqadaha dembila'aanta gaar ahaan kuwa la siiyo musharaxiinta aqalka sare jeneraal xijaar wuxuu sidoo kale qaab musuq maasuq ah ku bixiyey tababarada booliiska la siiyo gaar ahaan kuwa dibadda ah iyo miisaaniyadda loogu talagalay howlgalladooda ilaha dhaqaale ugu badan jeneraal xijaar ka soo gasha lacagtaasi aadka u xooggan waxaa ka mid ah xarunta c i d-da halkaasoo lagu qiyaasay in bishii ay ka soo gasho lacag dhan ama u dhexaysa boqol kun ilaa laba boqol oo kun oo doolarka maraykanka lacagtaasi waxaa bulshada u soo adeeg doontay lagu dhacaa qaab farsamaysan waxaana kowka ah inuu amar ku bixiyey in muwaadin walba oo u baahdo warqadda dembila'aanta ahi ku qasban yahay in goob lagu daawaco musawirada oo isaga ka dhex furtay xarunta c i d-da uu ka samaystay musawirka taysarada ah iyadoo uu diiday isticmaalka sawir meel kale laga soo daabacay hadda ka hor ayay ahayd in bulshada ku dhaqan magaalada muqdisho ay cabasho xooggan ka keeneen islamarkaasina warbaahinta u sheegeen in halkani musuq maasuq xooggan ay ka jirto haddii qofka sawir hore usoo samaysto amaba uu ka soo qaato meel kale markii xarunta uu c i d-da soo galo lagu qasbayo in uu hal sawir ku galo lacag aad u far badan haddaba dhammaan lacagta ka soo gashay dhammaan ilaha dhaqaale ee aan soo xusnay kuma dhacaan qasnada dowladda oo ay maamusho oo waxaa si toos u qaata jeneraal xijaar wuxuuna saraakiisha ku qasbay in lacagaha lagu keeno si kaash ah oo gacantiisa lagu wareejiyo si ay halkaasi ku lunto wax alle wixii raad ah oo isaga soo galay muddadii uu xilka hayay jeneraal xijaar waxaa aad u sara kacay musuq maasuqa ciidanka booliiska maadaama uu taliyihii ugu sarreeyey musuq maasuq uu ka dhigtay dhaqan oo weliba qarsooneyn wax celinayana saraakiisha iyo ciidanka booliiska ma jiro iyadoo la og yahay in ganacsatada laga qaado lacago badan sidoo kalena bulshada lagu baado baraha kontaroolada haddaba sidee baa lixdan jirkaani muddo ka yar saddex sano dhacay siddeetan milyan lagu aaminay amniga qaranka siiba amniga doorashooyinka dalka waxaana isweydiin mudan madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo oo sheegay in dowladdiisa juhdi ku bixisay la dagaalanka musuq maasuqa inuu musuqa baaxaddaas leh uu ku kacay taliyaha booliiska oo ah mas-uul isaga uu magacaabay ma musuq maasuqiisa ayuu raalli ka yahay hadduusan raalli ka ahayn muxuu wax uga qaban waayey dhinaca kale wakiilka qaramada midoobay oo gaaray magaalada baydhabo kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed doctor cali saciid fakhi ayaa qasriga madaxtooyada magaalada baydhabo ku qaabilay wafdi oo hogaaminayo kaaliyaha xog ayaa qaramada midoobay ee afrika marwada lagu magacaabo akaya robe iyo wakiilka qaramada midoobay ee soomaaliya james swam waxaana shir ay la yeesheen guddiga doorashooyinka koonfur galbeed shirkaasi oo looga hadlay dardargelinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo dooranayo koonfur galbeed waxaana warbixin ku saabsan diyaargarowga doorashada laga dhagaystay guddoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka mudane nuuraddiin ibraahim aadan wuxuuna u sheegay in ay si wanaagsan ay ugu diyaargaroobeen qabashada doorashada federaalka soomaaliya dhanka kale wafdiga ayaa aad u bogaadiyey goobaha ay qorsheeyeen in lagu qabto doorashada iyagoona bogaadiyey diyaargarowga wanaagsan ay ugu jirto koonfur galbeed qabashada doorashada xildhibaanada federaalka soomaaliya dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.